kulan warbaahineedkan sida wada jirka ay u qabteen gudoomiyaha komishanka qaranka Soomaaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame oo ay weheliyaan xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka ayaa haamid ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka la filayo inay dhacaan dabayaaqada sanadkan. Waxaan gudoomiyaha komishanka qaranka Soomaaliland u shaaca ka qaaday inaanay suuragal ahayn in waqtigan ay dhacdo doorashada aqalka golaha wakiilada iyo tan golayaasha deegaanka farsamo ahaan iyo waliba sharci ahaan. Waxaan gudoomiyaha Cabdiqaadir Imaan Warsame u sheegay in caqabado badan ay hor yaalaan qabsoomidda doorashada aqalka golaha wakiilada oo qorsheysneed dabayaaqada sanadkan inay ka dhacdo guud ahaan Soomaaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalka gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame sida tan: komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu cadeynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyay in la qabto 12 Disembar ama uu qorsheysnayd in la qabto 12 Disembar 2019 oo ah bil ka hor dhammaadka muddo-xileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoobi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaarsiino waraaqda uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay. Idinkana waxaan idinka doonaynaa inaad gaarsiisaan dadweynaha. Horta dee eedda waa la ogyahay, waa la ogtahay, waa cidda leh. Waxaan kuu sheegayaa waanu diyaarinay, malaa uu ku dhaafay warbixintaydu. Wax kasta oo lagu geli lahaa diiwaangelinta soo socda way dhantay, waa naga dhantay, waa diyaar. Habkii loo soo dooran lahaa komishanka waxaan kuli waanu sugaynaa, waanan ku wareejinaynaa. Malaa way ku dhaaftay. Wax kasta oo komishankaasu ku howlgeli lahaana waa u diyaar. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd khilaaf soo jiitamay waqti dheer oo u dhexeeyay saddexda xisbi qaran, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaa guddida komishanka qaranka Soomaaliland inay qaban karaan doorashada aqalka golaha wakiilada, isla markaasina dhowaan heshiis ka gaadhay khilaafkaasi muddada dheer u dhexeeyay, ayay ku soo hagaagaysaa hadalka gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Heshiiska kasta oo horumar kasta oo suuragelinaya inay qabsoonto diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinkan soo socda ee isku sidkan, heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran gaadheen iyo beesha caalamku ku soo afjareen murankii caqabadaha ku ahaa qabsoomidda doorashooyinka waan soo dhoweynaynaa. Komishanku wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa erkayga gaarka ah ee midowga Yurub iyo qaranbixiyaasha oo xil iska saaray soo afjaridda khilaafkaas muddada dheer soo jiitamayey. Waxaa kale oo aanu ugu mahadnaqaynaa ama ugu mahadcelinaynaa caawimadii ama taageeradii ay naga taageereen ee farsamo iyo dhaqaale ay iga geysteen diiwaangelinta codbixinta doorashadii 2017 iyo casriyeyntii ka dambeysay ee diiwaangelinta qalabka aanu ku samaynay oo iyadana xagga dhaqaalaha ay naga taageereen. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.